halkani waa Tab TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiin ogaal ka sheegne. Qodobada wariyo calan idinkayna arreedag waxa ugu dooroon 16 xeelado oo geed la qabsiyay. Reer Buhoole oo fariin u diray wasaaradda beeraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo sarta ka dilacay. Soomaalida oo laga yuuday inay ka hariyaan hay'adaha ka taagan Itoobiya. Ukraine iyo Ruushka oo runta isugu yimi. Boqorbuur madow oo lagala daalay tabaqdhoon iyo reer galin uu ka bixiyay hadal dhawaan uu yiri. Iyo xukuumadda Soomaaliland oo niibta u dhiibtay shirkadaha Telesoomiya Daabshiil. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaan idaaynaa ku soo dhawaada barnaamijkeen. Saaca soo baxay dalka Seeraye, siigadii nabeesadka keenay ee seeraha noqdee, saxalkii baxshee loo sara kacee, sacab loo tumee, sacan saca noqdee oo la daba socdaa masafiinada. Waa sabo noqdee sida sagalka roob ama geeda sarow ama sabarra godan sohdan lagu ordee dadku daba socdaa baloga usirto masafiinada. Afarta beyna jaho Sayn Cadiyo mid madow dalka wada maro balsafiina eeg sirta waad heliye. Wararka ka soo baxaya koonfurta Soomaaliya gaar ahaan jubbooyinka ayaa la tibaaxaya in lagu qabqabtay ama laga buuxsaday, sidoo kalena tagoogada iyo shanshada laga haleelay. Tirada 6 sarkaal oo ka yimid dhanka qaydka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya gaar ahaan Mandera, sida ay soo dawiyeen ama ay la hulubsanayaan hoggaamiyaasha hoose dhexe ee jubbooyinka iyo inta cawaankeeda ah, waxay bitinayaan inay faambi iyo falamagur ay ku wadaan waxay nimankani ahaayeen, waxay u socdeen, halkay ka soo deedameen, iyo meesha ay u gol lahaayeen. Sidoo kale waxaa ka soo baxaya majja hadallo aan midaysnayn oo aan wada socon, isla jeerkaasna aan isku olog ahayn, laakiin ku mataanaysan in ragga boorama lagu guray. Qaar waxay u dhigayaan inay nimankani ahaayeen qaar ku yimi ogolaansho magangelyo oo ay siisay dowladda goboleedka Jubbadhul, halka dargalena ay raxanshuwayaan inay yihiin niman laga soo deebiyey Kenya ama looga quus gooyay Nairobi. Waxaa la sheegayaa in xukuumadda Uhuru Kenyatta ay istusay in gaar ayacuunta Tigray ay buddadoodu ka muuqato Buhoole. Qolo kale ayaa sheegaysa iyaguna inay 6 sarkaal yihiin rag sakaraadka loo soo kor saaray oo danigeyeysisay inay labada dambe ku raftaan. Goosankan waxaa ku jira oo daba hunuushinaysay afo markii dunidu laba ahayd danjira doonyaqaad u ahayd xukuumaddii EBRDF ee waayo Itoobiya la welin jiray. Isaguna waxaa ka mid a raggan laga buuxsaday maayarkii ama duqii hore ee magaalada Maqale. Ugu dambeyn daawada ilaa hadda lama hayo war ama tibix ka soo baxday dhanka labada maamul ee Muqdisho iyo Addis Ababa oo ay kaga hadleen raggan la qabtay. Isaguna ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa meel shanshadar ah ama turumbuucyo leh oo uu ka hadayay markuu habeenku laba u ekaa ama ay dhaceen naafafka lo'da iyo laxuhu, wuxuu sheegay kana faallooday siday wax uga dhacayaan dhowrkii caanamaale ee u dambeeyay dalka iyo furinta hore ee dagaalka. Wuxuu sheegay in askartii TPLF ee ka soo horjeeday laga yeelay rush iyo rash iyo rahmaroodi ku joogsaday. Wuxuu sheegay in loo yeelay bayr iyo buyo. Wuxuu sheegay inay jilib laabi waayeen. Wuxuu sheegay in laga yeelay finfiridha isla jeerkaasna ay furka iyo kabaha ka dhameeyeen. Wuxuu sheegay in laga dhigay wax leeday, wax la qabtay, iyo wax la daba bayigsanayo. Wuxuu sheegay in gaadiidkii ay wateen ay fallaagadu ka doorbidaan cagaha. Wuxuu sheegay inay ka dhacday ibixiyo ibixi, isla markaana uu cirku ku soo dhacay TPLF dhulkuna la go'ay. Abiy Axmed wuxuu dhammaanba u cuskaday waxaasoo jab iyo naasabeel ah, isagaanu iska saarnay, annagu maanu joogine. Ciidamada madaaficda goobta ee gabraaratada kaga yeelay shiil qorraxeed ama dhagax gurguur. Sidoo kale waxaa la arkayay dabaaldega iyo dhasalaalaqa ay isku ilaaween reeraha Danaakiisha oo ugu haya dhaanto iyo hirwo iyo beerey iyo wilwilo iyo saylici iyo jaflo. Kadib markay kabaha ka subkadeen ama ay ka ilka xadhaysteen gabraaratada TPLF, ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay inay kabaha u ilan doonaan, isuna xulubi doonaan iyaga oo u gurman doona ciidamada jooga Koonfur Galbeed oo dagaalku ku adkaaday, gaar ahaana ay joogaan dhabarmacaanta Amxaare la yiri. Ugu dambeyn habeenkii xalay wuxuu bixiyey Abiy Axmed garaadadii iyo weliba biladihii ugu badnaa uguna cuslaa, isagoo majja ka shubay in cafartu ay yihiin dadka waqooyiga Itoobiya ugu geesisan, taasoo ka dhigan nin jooga ammaantii waa nin maqan caydi. Isaguna sarkaal sare oo ka tirsan fallaagada Tigray oo u dibin jaaqay ila warbaahineed oo ay dambaabaan reeraha carbeed ayaa qayladhaan u diray jimciyadda guud ee dadyowga isu tegay
بوغان بوغتا باشا يروب يا مرايكن كا او كاوساداي ان جيدل يا كرباش دبادا لو قبتا دولادها اي كاميدكا يهين ايران باكستان امارات كا تركيغا يا ديغان يدا شينها وحو شيغاي ان بيرتا لغا اسلاي او لو اديكسداي ديالادا ويد كوي دوغي يا رير اصحاب الفول كواسو ان اف اي اولمنا للاقارين wuxuu sheegay ninkaasi inay ogaadeen in xilligan la joogo ay dagaalka wax ka bedeleen oo ay toos ugu jiraan balse is qarinayaan duulka Soomaali la yiri mana oran kara buu yiri cid aan ahayn Soomaali inaanay kiciyeen waayo waan boolo hanfafnay waxaanu isku qaadnay meelo kale wuxuu sheegay in hadda xaalku yahay ee biyo kabar soo gaaray wuxuu ka codsaday reeraha Soomaaliyeed inaanay TPLF iyaga duulaan ku ahayn oo aanay deegaankooda duulaan ku ahayn oo dadkooda rabin taasina ay tahay mid ay iyagu og yihiin waa Soomaalida wuxuu ka durantay Soomaalidu inay dib isugu noqdaan oo talada tala kale uga noqdaan wararka ka soo dawanaya ama duruflaha ah sidoo kalena dhig iyo dhagaraha gala ee uu sido dhangaan gaalaha iyo dhaanwaduhu ayaa ka tibixsiiyay in shir waraarahi uu ka dhacay dergada ku yaala magaalada Kiev ee xarunta dalka Ukraine waxaa la sheegay in la istaagtaagay meel gabayooxa iyo waliba gabagaba isla jeerkaasna ay ka dhacayaan qab uga iyo qashajaha dayreed ee dadka qalajiya ama ay ku habshatay abaar geegaalaya waxaa la arkayay markii ay gegida diyaaraduhu takara dhaabtaan ee Kiev ay cagta soo dhigeen tumbul isugu jirtay dadka dharay iyo waliba roodi kunoosha kuwaasoo ka soo dugukuuray sidan iyo Moscow waxaa la sheegay in kulankani uu keenay yididiilo iyo rajo laga hunguri gaabsanaa dhowrkii caanamaal ee ina dhaafay sidoo kale waxay neef kulli ka soo baxday nimanka ka soo doolaala tagay qorrax u dhaca ee reer bagax arintaas ayaa ka dhignayd dogobo iyo dab loo beleliyay dad uu jiilashinku ku goobtay ama uu ka helay geerigaan markii ay wafdiga ruushku caasha saareen hawada Ukraine ayay la hadleen dawladda Kiev iyagoo ka dalbaday inay bilow u socon maadaama heegan la galiyay ciidamada dalka Ukraine waxaa la sheegay in Moscow ay u soo dabacday una tanaasushay xukuumadda Kiev maadaama la isugu jiray Tarajeega iyo Jeef Cabeega labada dhan waxay isla garteen in xaaladda nabad lagu soo dabaalo xiisadana la qaboojo sidoo kalena waxaa lagu amaaray madaxweyne Vladimir Putin inuu arrinka ka odayeeyay maadaama aan cidina dhexdooda ordin xaajadan ayay roobrog wax ku tilmaameen mid geesinimo leh isla jeerkaasna ay madaxda Ruushka haya mindida daabkeedu ay u qalmaan in lagu yuubo jeebkana loo geliyo waxaa loo yaqaano birta nabadda maadaama uu sameeyay had qadiye dhinaca Soomaaliya dhowrkii xigsimadeena soo dhaafay oo loo soo gaaro habeenkii xalay taasoo soo baawdiidida oo ilaa maanta harso korkii waxaa jawdu ka baxaysay sidii riyo jirhayo oo jalaadka isku daray ceelka la dhaho binadir ama banaadir dad iyo badna xanta turuq muruqyo weyn gosol chaqadaris yaris maroliyo iyo waliba jaaba jaabe duulkan ayaa waxaa ka qeylaasiyay sida la sheegay ama la arkay hadal uu dhawaan yiri boqor Ismaan Buurmadow oo ku sugan isla koonfurkaasoo iska ahaa kabtan iyo hawaala waran ragga jiraaday waxaa ka mid ah Yuusuf Garaad Cumar oo mar heeryo xun la saaray oo soo noqday sidoo kalena ahaan jiray nin wararka dabsada Cali Yara Cali oo isna lagu sheegay gudoomiye xigaha gobolka Binaadir horena uu ahaana kuna carab daarnaa inuu bariidka iyo masagada kala dhamiyo madaxweyne Farmaajo iyo Ibraahim Fiqi kuwaasoo dhammaantood hayb ahaan taxdhiga oo shahwiye sidoo kale daawada waxaa baraaciska isqoorsaday inta ka dhex leh Binaadir ilaa Gaalkacyo oo sidaa uga jiidan oo buuraha qabna gashan oo bad iyo xeeligeeda uga jeeda oo dalaalaha leh oo darsaha leh oo ximanka leh oo xeeba leh oo togog leh oo jidhaama leh oo jeexya leh oo mareed leh oo matabaan leh oo bacaad weyn leh oo gurceel leh oo ceelbuurba isu xulubta oo sidaaba uga dalagan guryihii aynu dayrta ku jirnay oo taxtaxa xun ee meja afka saarta oo ilaakiin iyada ka liqdaa iyo weliba carra wajaysi waxaa intaa lagu hidiidayay ama loogu hayay Muusano iyo Baroor in la wada jirayba dhammaan dadkaasi waa buuqa way carara way qaylina way orina way baroorana way Muusanaaba way Jalaada way Rafana way Jiifsana way Jooga way Kaca way Fadhiisana way Roora wayna ooyi arrinkoodu wuxuu isugu jiray suuye sayte saane waxay ka wadi waayeen hadalkooda daji iyo duduu iyo daambiil qalqaloocin iyo qorfadhis hadalkooda ayaa sidoo kale u badnaa weeteyn weytabaaq weydaar warac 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 aflagaado ay toox toodho iyo weliba waxaan dhaamin docda kale waxaan iyaguna yaraysan beeraha diraad oo intaa ku walfiifayay ama ugu garhayay inay ku hirgisaan ama ku haameeyaan inuu Buurmadow ku taagan yahay badkii iyo bartii ku beegnayd odhaahda iyo hadalkii uu yiri
ugamay reyna waxay diideen oo cagta u saareen ama ay xilis ka saareen inay intii taalkooda ay ku muqooniyaan ama ku cagoojiyaan hadalka afka weyn ee uu isla soo taagay boqor Cismaan Buurmadow kaasoo koonfur laga qoonsaday. Beelaha dir waxay diideen inay yanyan iyo jixinjix u diidaan eedaha lala daba hoombinaya boqor Buurmadow, taasoo ay diideen inay ka bixiyaan gar iyo garoshiyo midna. ugu dambeyntii daawaday wasaaradda ugu magacaaban Somaliland boostada iyo isgaarsiinta ayaa shan furood iyo calaacal ku dhufatay, indhahana muusatay, isla jeerkaasna hawada u marisay dhambaal kama dambaysa. intay la-eg yihiin shirkadaha dambaaba, kooraha lagu wada hadlo, iyo aleenada telefoonka loo yaqaano. wasaaraddu waxay fartay inaanay shirkaduhu dadka u dabaaba xidhan ama eeba baday ama ay ka heleen hadla iyo bacaadla ama baddu soo ceshatay, sidoo kalena waayey dhan ay u irkadaan afarta geeryahan ee ay ku gudhay kuna duntay, isla jeerkaasna aanu jirin gurmadu soo socda mid godoba mooye, kuwaasoo marka oogta waaberi laga jarmaado casarka dib loogu soo noqonayo iyadoo hiil iyo habarba loo jabay, iyadoo lagu jiro dirir baaqday, dabshid la waayey, iyo xays dumay. waxay wasaaraddu dalbatay inaan dadkan waxba hidin waayey aan la sii dhasdhasin oo shirkaduhu aanay sii tuturqin. waxay sheegtay waa kama dambaysiiya in dadkan masaakiinta ee aanay waxba kaga tegin u nabadgeliyaan aleenadooda, kana daayaan xayaysiiska iyo idhaahda afku dhabashada toorodhoololeynta kudadarka iyo fakaansiga taagan. inta ka dhexle oogta waaberi, libdhada, barqada, harsookorka, gadiidka, yoomayoomaha, qaboonada, caraabada, garabtii, cirguduud, celcelowga, fiidcawlka, caweyska, xigsinta hore, fiidadabka, xigsinta dhexe, iyo weliba xigsinta dambe. ha ugu bow dhaaraadeen shirkadaha Telesom iyo Dahabshiile waxay intaas soo qayraaminayaan ama isdhaafaya ama ay ridaaminayaan quuq iyo qaaq iyo qaylo iyo qallad laga joogi waayey oo laga jiifi waayey. waxaa laga duraantay in haddii allahood alla yahay oo loo soomo ama loo salaado, shirkadahan Somtel iyo Telesom inay ka daayaan abaydinka ay ka dhawaajinayaan kuwa waliilaya ee seexa seexan waayey telefoonkooda iyo biladan ay la koodhaadayaan. intaa warrani waxaanu ku darnay moogin waxweydiin ogaal ka sheegnay. waa Maxamed Aadan dirtan iyo kulanti dambe. nabadgelyo iyo nooli kulanti. suubiya mani agasjanj ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee saadiyay dahab. sariflahan baxe samada maree sida sagaalka roob, dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka suubiya. sariflaha tegee siduu yahay daruu seermaweyde dirir ama saba xareed ama geeda sirow. sabadii ka baxay lagu guuray subax maka suubiya, rabow sare u qaad, waa mid lagu socda. haddaad u dhiranaasato inaad waxoogay ka walaac curaagato lacagtuna kaaga jirto saad, adoon meel kale u daqaqabin, fadlan taabo xidig 3-3-4-4 xidig qadarka lacageed 4 gees. sarifka lacagtaada ee kaarka ii dahab waxaad taabanaysaa. haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo xidig 1-9 xidig 9-3-4 3-3 xidig qadarka lacageed iyo 4 gees. suubiya mani agasyanj.